calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furta wararka ugu dambeeya waa subaxnimada talaada qodob xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dawladda federaalka oo mushaarka ka goosatay 100 kamid ah ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed qaar kamid ah ciidanka xogta dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in laga goostay mushaarka bishii la soo dhaafay ee April sida ay xaqiijiyeen qaar kamid ah ciidamadaasi ciidanka laga goostay mushaarka ayaa ka tirsan guddada 14ka October waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhawaad 100 askari waxayna ka hawlgalaan deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose askarta mushaarka loo diiday ayaa la sheegay in qaar kood ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariir 3 bishii April ee sanadkan halka qaar kale oo kamid noqday kuwii ku dhintay dagaalkii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen isla deegaanka balse xuquuqdooda laga goostay eheladooda iyo caruurtii ay ka tageen oo agooman ah qaar ka mid ah ciidanka mushaarka laga joojiyay ayaa sheegay in dhamaantood ay joogeen Bariir oo bil ka hor ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku waayeen 10 saaxiibadood ay hase yeesheen 20 maalmood kadib markii ay la dagaaleen Al-Shabaab mushaarkii laga goostay lama oga sababta rasmiga ah balse waxay wararku sheegayaan in tiro koob lagu sameeyay maalmo ka hor laga reebay liiska askarta dhaawacyada ah akoonnada kuwa dhintay askar fasax ku jirtay iyo kuwa xilligaasi roondo ku maqnaa ciidamada ayaa sheegay in markii hore askarta la siin jiray wargelin ah in uu jiro tiro koob maalmo ka hor inta aysan imaanin qolada qaabilsan balse kan uu ahaa mid kadis lagu sameeyay ciidanka laga goostay lacagta ayaa baaq u dirtay madaxda dawladda iyagoona sheegay in xilli adag ay ku soo aaday loona baahan yahay in gabi ahaanba lacagihii la siiyo sidoo kale dadkii halkaasi ku dhintay ayaa waxaa la yiri qoysaskoodii ayaa laga goostay lacagihii maadaama ay ka tageen qoysas iyo ilmo agoon ahi dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo si degdeg ah u dalbatay in la beddelo ergega sare ee midowga afrika u soo dirtay soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa warqad u dirtay midowga afrika taasi oo ay ku dalbanayso in la beddelo ergega sare ee midowga afrika u qaabilsan soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay sida ay ogaatay warbaahinta ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda ay dalbatay in la beddelo madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama oo dhowaan u soo magacaabay midowga afrika iyada oo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha soomaaliya arrinta u weyn ee dowladda waqtigeeda dhammaaday u dalbanaysa beddelka ergegaani cusub ayaa ah inuu dano ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka soomaaliya dowladda ayaa ka cabsi qabta in danahaasi ganacsi dartood ay ergega saameyn ku yeelan karto dowladda kenya oo xiisad ay kala dhexayso madaxweyne farmaajo inkastoo dhowaan xiriir diblomaasiyadeed ee labada dal la soo celiyey midowga afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ahi oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee soomaaliya oo uu dhowaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda xilli ay degtay xiisadii ka dhacday magaalada muqdisho midowga afrika ayaa maalmo ka hor qaaday tallaabo degdeg ah oo ay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinta soomaaliya uga saareen xubnaha ay magacaabeen kadib markii ay sidaasi codsadeen midowga musharaxiinta mucaaradka warbaahinta ayaa ogaatay in midowga afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay u gudbiyeen xubnaha midowga musharaxiinta soomaaliya mucaaradka oo si toos ay u soo dhaweeyey ergega lasoo magacaabay dhexdhexaadinta balse walaac ka muujiyey in master taywa uu ka mid noqdo la taliyaasha madaxda sare ee dhexdhexaadinta dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo cafis u fidiyey maxaabiis maalinta ciidda darteed madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafdagareen ayaa waxaa munaasabadda maalmaha ciidda awgeed uu cafis u fidiyey maxaabiis ku eedaysnaa dembiyo kala duwan maxaabiista oo gaaraysa ilaa 10 rag ahi ayaa waxaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne cabdicasiis lafdagareen lagu sheegay in tallaabadani la qaaday kadib tala soo jeedin hay-adaha garsoorka kuna saabsan in cafis loo fidiyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo qaar ka mid ah madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dhankooda ay cafis u fidiyaan qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada ay maamulaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah odayaashii geela u geeyay ciidamada badbaado qaran oo loogu hanjabay dil isla markaasina waxa ay sheegeen in laga soo wacay dhanka iyo dowladda xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ay khatar amni wajahayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed ee ka soo muuqday furimaha dagaalka intii ay socotay qalalaasaha muqdisho odayaashaasi oo u badan kuwa beelweynta hawiye
odayaasha ayaa ah kuwii xoolaha geela iyo raashinka u geeyay ciidamadii ka soo horjeeday muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay ila wareedii lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhaqanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah odayaasha la soo wacay isla markaasna lagu eedeeyay qaran dumis halka qaar kale oo laga soo wacay nambar kale lagu eedeeyay in ay taageereen ciidamo maleeshiyaad ah oo aysan u qalmin dhaqan odayaasha ayaa sheegay in aysan isu sheegin qolada soo wacday qaarkood ayaa sheegay in dil loogu hanjabay halka qaar kalena ay sheegeen in loogu baaqay in ay ka haraan mucaaradka qaar ka mid ah odayaasha ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in waxa soo wacay ay yihiin ciidanka dharcadka ah ee ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya shaki kama qabno in ay dowladda tahay iyada ayaana ka mas-uul ahay haddii midkeen dib la gaarsiiyo ama la dilo ayuu yiri qof ka mid ah odayaasha oo warbixintani soo tabiyey isla markaasina magaciisa la qariyey ma jirto ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijin karta halka ay ka tirsan yihiin kooxda u hanjabtay odayaasha dhaqanka beelweynta hawiye numbarada laga soo wacay odayaasha ayaa dhammaantoodba ah kuwa aan la arkaynin ama lambarada qarsoon si kastaba ha ahaatee odayaashii beelweynta hawiye ee magaalada muqdisho geela iyo raashinka ku harqiyey ciidamadii badbaado qaran ayaa iminka loogu hanjabay dil dhinaca kale xog culus ninkii isku qarxiyey saldhiggii degmada waaberi oo la aqoonsaday sawirkiisa iyo qabiilkiisa xogo dheeraad ahay ayaa laga helayaa nin nafti haliga ahay oo isku qarxiyey saldhigga degmada waaberi halkaa oo saraakiil iyo askar ay ku dhinteen ninkani oo watay khamiis isla markaasina aad loogu fahmayey inuusan kala aqoon magaalada muqdisho ayaa xilligii afurka fariistay kasoo horjeedka saldhigga degmada waaberi waxa ninkan u yimid qaar ka mid ahay askarta oo ka shakiyey kuwa oo muuqaalka duubay iyagoo weydiinaya su'aalo dhowr ahay oo ku saabsan meesha uu ka yimid iyo ujeedka uu u yimid intaasi kadib abaaro sagaalkii fiidnimo ayuu isku qarxiyey askarta iyo taliyayaasha saldhigga booliiska degmada waaberi waxaana la sheegay inuu si gaara isugu duubay taliya baashane allaha u naxariiste ninkan ayaa la ogaaday inuu yahay kii muuqaalka laga duubay ka hor inta uusan isqarxin kadib markaas ayaa la arkay wejigiisoo dhulka yaalla ama mayd ahi ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaana ismiidaaminta ahi waxaana ninka isqarxiyey uu u muuqdaa mid dhallinyaro ah kana soo jeedo shiidle ama beelweynta jareer weyne ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa sidoo kale weli wada baadhitaano ku aadan halka uu ninkani ka yimid iyo cidda u fududaysay inuu magaalada soo galo isla markaasina isku qarxiyo saraakiisha saldhigga booliiska degmada waaberi dhowr jeer sidan oo kale al-shabaab ayaa fuliyey weeraro ismiidaamin ahay oo dad nool nool ay isku qarxiyaan ciidan iyo goobo ay joogaan dad shacab ahi oo maqaaxida u badan yihiin isla markaasina si toosa qofkani oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray kadibna aan la arki karin soo ag fadhiistay ama soo dhex galay sidaasina isku qarxiyey dhinaca kale waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay allah u naxariiste taliyihii saldhigga booliiska degmada waaberi axmed cabdulaahi baashane iyo taliya xigeenkii qaybta weliyow cadde gaashaan la dhexe cabdibaasid maxamed cagey oo xalay ku geeriyooday qarxii ismiidaaminta ahaa oo ka dhacay saldhigga waaberi taliyayaasha ayaa waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada muqdisho waxaana ka qayb galay aaskooda mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya saraakiin ciidan iyo ehelada iyo asxaabta marxuumiinta mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka qayb gashay aaskaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay sida ay uga naxeen dilka labada sargaal oo ahaa shakhsiyaad sumcad iyo shaqo wanaag ku suntanaa sidoo kale waxay ilaahay uga baryeen inuu jannatu firdowse ka waraabiyo saraakiishii iyo dadkii kale ee ku dhintay qarxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afafka hore ee saldhigga booliiska degmada waaberi ee gobolka banaadir oo ku yaalla meel aan ka dheereen isgoyska dabka dadka ku geeriyooday qaraxaasi ee la xaqiijiyey tiradooda lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ahay taliyaha saldhigga booliiska degmada waaberi axmed cabdulaahi baashane oo ku magac dheer taliya caloole iyo taliya ku-xigeenkii qaybta weliyow cadde ee booliiska gobolka banaadir gaashaan la dhexe cabdibaasid maxamed cagey